Nuruddin Diini xogayaha duulista xisbiga mucaaradka wadani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eeday u soo jeediyay wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland isagoo ku eedeeyay wasiirka wasaaradda duulista Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe inuu heshiis hoos la galay shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho shirkadaasi oo sheegay in lagu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa isagoo eedahaasi eed kale u soo jeediyay wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliland ayaa waxa uu yiri Nuruddin Diini in heshiis qarsoodiye oo dhaxmaray shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Fayfuri ee Turkiga laga leeyahay iyo wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland in muddo ah intii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda duulista iyo hawada wasiirka Farxaan Aadan Haybe waxaad moodaa wasaaradda duulista iyo hawadu inay noqotay in xarun laga maamulo Muqdisho ama dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan si toos ah ino hooskiisay dawladdii federaalka hay'ad ee Soomaaliya dhawaan waxa dhacday magaalada Kanada ee Montreal in maxay wasiirka duulista iyo hawada dawladda federaalka Soomaaliya uu heshiis rasmi ah kula saxiixday in hay'adda maamusha hawada caalamka ee ICAO taasii oo macnaheedu ahaa in hawadii dalkii 60kii la isku oran jiray Soomaaliya gabi ahaanteedba ay la wareegto dawladda federaalka ee Soomaaliya taasoo in ka dhigan in qayb dhulkeenii kamid ah ama xuduudaheenii ay la wareegto dawladda Soomaaliya maantana waxa dhacday daraatoole waxa halkan yimid Hargeysa oo kulan gaar ah oo qarsoodiya uu dhaxmaray wasiirka duulista iyo hawada Farxaan iyo maamulaha shirkadda diyaaradaha Turkiga ee Fayfuri waxa ku weheelinayay safiirka halkan u fadhiya dalka Turkiga kaasoo macnihiisu ahaa ama ujeedadiisu ahayd ay ka wada hadlayeen sidii ay ula wareegi lahayd shirkadda Fayfuri garoonka diyaaradaha ee Igaal International Airport hore waxa u dhacday in garoonkii diyaaradaha ee Berbera lagu wareejiyo Imaaraadka qalabkii yaalay iyo shaqaalihiina laga soo qaado maanta waxa taagan in garoonkii diyaaradaha ee kaliya gacanteena ku harsanaa Igaal International Airport si toos ah loogu wareejiyo shirkadda Turkiga taasoo laga qarinayo shacabkii in wasiirku markuu la kulmayay qoladaasi Turkiga ah saxaafadda uma yeerin waxa uu kala hadlayo waxa uu kala kulmayo ummada umuu soo bandhigin waxyaabaha shakiga abuureyna taasaa kamid oo ka kooban Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV.